نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، موضوع أن ما نتوحن كذا الله إنا حجك، الحج إلى بيت الله الحرام، وأحد أركان الإسلام الخمس. أركان الإسلام كشمتها متكمدوي وحا وكوها بويه إن أحكامتي سوح كوبان سي كوبان لوقات باب كان يساقى وبلاني هاي قرآن كريم كا إلى لحية لواتنا يدود باق إلى عفري لواتنا يدود باق سعر وري وطبان سورة البقرة كوبية طبان آيادودا سورة الحج كسوغان سورة دا حج كاللغو مقعدري لبا آيادودا سورة آل عمران كسوغان إياها الآياد أو كسوغان سورة التوبة أفريا الله واتن كا آيادود مركا بخري دو وعدر كيسا عمل كان أركان سلام كمدي ميسان كا وكل يهي دين تينا لحليد إياه وحو قفق فضايت سنكرو إنانو هاي العمل كاني أحاديث رسولك صلى الله عليه وسلم إلى استقال شمعي حديث أيا كور رمي حجك مركي تركوا بيان علماء الصلاة حسان وحا رنتي حسيد مضان آثارتا أفريا لا تنكا عيضا دي استقال حديث حجك كسور رمي مركي لغي مادو آثارتا علماء يهذا اللذو دولا أدبي وبديهين إلى هذا الآد بيقود ذلك لأن أصحاب النبي محمد رضوان الله عليهم نبي أصحاب تباد بيقود ذلك لأن وحا معروفة إن أكسونه إذ كالد دائيو أمولها لكين إجري حاسكي أبو بكر صديق الله أكرر لأنه الله أسماء بنت عميس وحا أم شيمرك النبي عليه الصلاة والسلام كسو أن ضبحي مدينة كم بلك أمد دولاتك أما مدينة أكتئ ذنا أتشوبه أيه ومشي محمد ابن أبي بكر ده ومشي وحاسك أبو بكر لما أرنين ومشي هلقو عليو مدينة مدينة كم دل كده لتاقي أكتي ده لتشوغ أمركا أفر بقول يسي هذا كيلومتر باكا هري مكا يسعلال كيلو سعلالي مركا ومشي كد ابن أبي قوحي كتر عليه الصلاة والسلام ده وان أمولايو وحندونا يأينا إذراعنا محايا محايالا نبي يقول هب سيا وحها رين لهاي دون بوشة جاي يس إنتو ما يرد تدي جنا إسكب صريا صادقات إن جنا دت كيو مربيا وأوين حوج وأوين حوج يحول الله هي أيال كار إسكف ليا وعمل كي أن لا إيمانين يعبد هذا ذا قالجا مركرون تي تسوى مد أدي أد أي تايدت كنا كبر أروان دبدي يجود بدت كتشوجا مرها دي قف كان وكوة شبه عمل كاني وإنه ودقاقة قفك او كوة تشيبه يا عمل كاني وحوي قفك مسلم كا اي مستطيع قفك استقى مسلم او مستطيع وكوة تشيبه يا سائل هاي بوروه لله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا وقفك يا مسلم وكري هدي او ودهان ان اكري كرين نقالهم وان اكري كرا وقفك او ودي نقال اكري كرا انتو نقاتي ابو تغيي قفك كري كري وايا حقا مركا لا ايغو اوودنا دي عدبا لوغو ديبايا او كسو حاجيس لكن قفك كلا دو مسلم يونو قال هاين كل هاد دي او لقاله هايو واكو واجبه حتى هاتو لنتو وين لغا سو حاجيا تاسوا تاوي ان او قفك حاجك وكو واجبه يواكا مركا قدر كان مالكا
marka uu qofkii helo xajkii ku waajibaya waa intee in le-eg wax badan maaha waa reerkiisa wuxuu sii isticmaalo muddada uu maqan yahay oo masaariif wanaagsan oo reerkiisa uu sii isticmaalo iyo inta uu isagu markuu ku maqan yuu tegayo wixii uu isticmaali lahaa wuxuu isticmaali lahaa isaguu aduunahaa iyo wixii reerkiisa uu sii isticmaali lahaa inta uu ka maqan yahay waaba intaaba marka dad badan oha intooda ay fiicantoo adduunkii haya oo markaa dhul leh oo dhulkii leh ama maaragtay waxay iibsan karaan ama sheerar leh ama wax u qaybsami kara ayaa aan maaragtay u dhaqaaqayno cibaadada marka taa waynu baraarujin lahay cibaadadan iyada ah fadlina way leedahay faa'iidana way leedahay fadli iyo faa'iido fadliga u horeeya waxa weeye deenuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cidda tegaysa beytkaa ilaahay u dhaqaajinaysa halkaa ilaahay uga yeedhay waa waftigii ilaahay alxujaaj waalcumaar waftu llah in dacawhu ajaabahum wain istakfaruuhu gafara lahum dadka xajka tegaya dadka soo cumraysanaya waa waftigii ilaahay hadday ilaahay baryaan waa aqbalaya hadday dembi dhaaf weydiistaanna ilaahay baa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala fadliga xajka iyo faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah de waa sunnihii nebiyaasha innagana wuxuu ilaahay inagu addoonsaday rasuulkeenna inaynu raadkiisa gurraynu ku dayanno calayhi salaatu wasalaam وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى إرجع إذ باصون نقل قرية وقتها وقتها وقت النبي إبراهيم ساو الدعاء وقت النبي إبراهيم ساو سنة إلهي وجبر يي حرم كان إيه عدة يبنى سبع مركوا ذكريات حصوصا قالية والله لق إيران أيه وقفك صالحين تي ولا له سكوا الرئي uu ku xusuusanayo weeye kifaaxii nololeed ay ku jireen iyo say cibaadaysan jireenna uu cibaadaysanayo oo markaynu goobaha tegayna waxaynu arkaynaa mahbadulwaxy halkii ugu horreeya waxyiga ilaahay uu ku bilaabo kusoo aftaxay goladku nebi maxamed galay calayhi salaatu wasalaam inkastoo siyaaraadka aanay ku jirin haddana buuray baad arkaysaa goobihii ambiyada ilaahay u dhamma ay iswada taageen beytka intaasoo jeer qur-aanka lagu sheegay baad isag taagaysa oo aayaadkii oo la akhriyayo ayaad adigoo isha saa ugu haya beytkii falyacbuduu rabba hada albayt ayaad indhaha saaraysaa oo aad arkaysaa xajka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah dee abaalmarintiisu waa janno abaalmarintiisu waa janno weeye wey maxaynu doonaynaa janna inu soconaay innagu markaynu halkan ifka joogno imtixaankii jannadaynu ku sii jirnaa markaynu baasno si aynu kaarkaynu jannada ku galleen u qaadanno raali noqoshaha ilaahayna u hela subxaana wa tacaala ila halkani waa meeshii transitka safarka lagu marayo halkani maaha ma daaruliqaama maaha marka camalada lagu helaya jannada ayuu ka mid yahay xajku alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna rasuulka ilaahay wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalaam xajka lagu samafalay abaalkiisu waa janno sidee buu qofku ugu samafalay wuxuu iska daayay wixii ilaahay u diiday qowlkii xumaa ficilkii xumaa araggii xumaa dareenkii xumaa xifdulljawaarix xubnihiisii buu ilaaliyey dikrina wuu ku camiray wakhtigiisiina wuu ka faa'iideeyey xajkaa isaga ahee lagu samafalay abaalkiisu waa janna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xajka faa'iidadiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah ilaahay baa ku dhaafa dembiga waxa ina cusleeyey inoogu diiqad badanina waaba dembigada qofka muslimka calooshiisuna uma dara hurdadiisuna uma dara laakiin waxa u baran dembigiisa dembigu ka diiqadoonayaa qofka muminka sida cudurka adag looga diiqadoodo marka dembigeenu la walaacsanayna cid kaloo inaga dhaafta aynu weyne ilaahay camalkaasuu inaga dhaafaya man xaja falam yarfuf walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummu qofka xaja ee iska ilaaliya hadalka xun iyo wixii laga xaaraantinimeeyey dembigii wuxuu ka noqonayaa sidii maalintii ay hooyadii dhashay waxaynu halkaa ka fahamnay xajka waa lagu da'yaraadaa oo xayaata jadiida qofku nolol cusub buu dib u soo bilaabaa ilaan mar hadduu la mid yahay qof dhashay iskaba weynow 87 baa haw haddaad doonayso laakiin xayaata walaa zilta fii xayaatin jadiida nolol cusub baad soo bilowday marka taasina waxa aad iyo aada u qiimo badan weeyo qofka muuminka ah uu ku farxayo inuu ilaahay ka safeeyey
oo uu ka salabeeyuu ka tirtiray wixii uu la ildaraa ee dembiha. Xajka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a inuu u dhigmo jihaadka. Jihaadku waa kee? Waa ka aad bixinaysa naftaada iyo maalkaaga, bikulli nafsin wa nafiis, naftaadiiyo wixii qaaliga ahaabaad israacinaysa. Ilaa ilaahay wuxuu ihi nafiyo maalba ku dagaalamee, duunyadaadii iyo adigii mabaydaan soo kala harine dagaalkii cadowgaa wada gasheen. Kaasuu la mid yahay xajku, oo markaas jihaadku ku shabahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. dumarku markii ay jiboodeen ay yidhaahdeen jihaadka waxaa lagu sheegay nebi allow fadli badan, afalaa nujaahidu yaa rasuul allah, u rasuulka ilaahu miyaanaan jihaaday? fadliga raggu jihaadka uu ka helaya annaguna aanu helle. ilaa qur-aan aada u fara badan baa jihaadka fadligiisa ka warramaye. nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, lakunna jihaadun laa qitaala fiih, xadiidkii saxiixa, waxaad leedihiin dagaal aan xabadi ka dhacayn. dagaal uu yahay sida kale, laakiin xabadii la ysku ridayuun baa ka maqan. dagaal dadku wuu ku dhintaa, isna waa lagu dhintaa. dagaal ajri baa laga helaa, isna waa ajri baa laga helaa. dagaal cadowgaa lagu jebiya, kana shaydaankaa lagu jebinaya. indhihii cadowguna ee caalamkuna way soo egeen muslimiinta midaysan ee ilaaha qura wada caabudayso moral jabkaasuu ku hayaa. marka shaydaankii iyo sharwareenkii iyo ehelkooduba dee way ku jabayaan. idan markaa taasina uu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dee qofka tegaana arkaye waqtigaa uu qofku maqan yahay, safarku ku jira maaha safar dalxiis, maaha safar xarago, maaha safar raaxo, laakiin waa safar la doonayo qofka in jirkiisa la tuujiyo oo dhidid laga sii daayo si ruuxdu ay caafimaado. markay ruuxda qofku caafimaadana jirkuna wuu caafimaadaya. oo dhakhaatiirtu waxay qirayaan casrigu intaasoo cudur muddadaa uu qofku ku maqan yahay xajka inuu ilaahay kaga caafimaadinayo. idan markaa sidaana inaynu u fahamno weeyaano, qofku markau cibaadaysanayo ilaahay u cibaadaysanayo, cibaadadu waa imtixaan, waa mashqac qofka la gelinayo, la eegayo inuu ilaahay addoonnimadiisa ogol yahay in kale. marka waxaa laga imtixaanayaa dhaqaalaha oo se ka bixi baa la yidhi sadaqo, waxaa laga imtixaanayaa jirkiisa oo waxaa la yidhi gaajaa lagugu waajibiyee soon, dee 24 saacadoodba 5 jeer dahaaro qaado, ilaahay u tuko, naftiisaa laga eegaya. labadaba mar baa laga imtixaana, waa xajka iyo jihaadka. jihaadka iyo xajka dhaqaalihiina waa laga imtixaanaya, oo soo qaadada leh adigu alaabtaada, naftiina waa laga imtixaanaya, ha ka harine naf iyo maalba israaci baa lihi. marka jihaadka iyo xajka suu nebigu isugu shabahaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeye imtixaankoodaa naf iyo maalba ah, naf iyo maalba weeye. lidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga soo goynayaa dhaqaalahaynu haysana haddaynu ku bakhayli lahayn, wuu inagala hadlo, wuxuu ihi annafaqatu fi lxaji ka nafaqati fii sabiili illah, xajka dhaqaalaha lagu bixinayaa waxa uu la mid yahay kaa jihaadka lagu bixinaya oo kale. marka xoolahaagu kaalintaasay kuu gelayaan, fadli aad iyo aada u fara badanna waad ku helaysaa. marka ha ku bakhaylin oo ha ku adaygin oo ha haysanin, camalkan ha ka haysanin bay leen macnaha. xajku waxa weeyaan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a iyo fadligiisa waa arrinta lixaad aynu tilmaamayne, waa calaamooyinka u waaweyna ka muuqanaya qofka maalinta qiyaamaha. qof waliba adduunyadan wixii uu kaga dhaadhac kaga tegey ayaa lagu soo saaraya. kii tukanayay markii ay naftu ka baxday salaadii baa laga muujin, kii jihaadaya dhiigu ka dareeraya dhiiggii baa ka muuqan, kii isaguna xajka ku jira xajkiibaa ka muuqan, kii jaasayay ama durbaantumayay ama tumanayay ama khamri cabaya wixiibaa ka muuqan, kii ribada cunaya ribadiibaa ka muuqan. calaama laga muujiyay qofkaasoo maad arag, calaama ilaahay qof walba uu ka muujinaya. calaamadaasi ama tuxun bay noqon ama tu wanaagsan, naftana ma hubtid gooray bixi, bal iska ilaali haddaba calaamo xun si aanay kaaga muuqanin. marka nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii la socotay nin ka mid ah ayaa hashiisii ka dhacay, qoortu ka jabay sidii buu ku dhintay. nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam dharkiisan cad ku duuduuba oo kafan uga dhiga, madaxana ha ka daboolina, ilaa qofka xaajigaah sidaynu xusi doonno waa raggiiye waxaa loo diiday inuu madaxa qofku marada saaro iyo wejiga inta uu dharka cad xidhan yahay. marka sidii oo kale weeyaan siduu noolaa markuu noolaa sidii uu ahaa iminkana ka dhiga oo
مرح أيه وتشجنا مرضه وغير عليه دركي سن عدنا كده وضوبه قلنا بود عليه الصلاة والسلام حكوا سببه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا وحلا صار يا مال أنت قيامها استجو تلبية دي ورا لبيك اللهم لبيك تذكر محشر كمرك التاجية اللي يسوي ما ده من وريه من الدنب على رؤوس الأشهاد وما دون الضرنت هاي أي تلبية دي استجو ليس سو تاجية تام معنيه دو معها ما شاء كل هدي دي ما شريدو أي فضل قال لا هاي أدو يستلمها معنيه سلاك يا ردك قار كل إشي أن كاسي أنت مال سحمدك قران يجي عيري جود يجي عيال كل عيري كسي قال يانو مرك لا وارك تشوف الدواء ولا قول دنا يا هل كلا بان دونا يا بقولي وحنو صار صفيرة أنا هل كان كل دين توا ما يا لما أقوله استلك إذا بدو يستشر لما أقوله وحويا مقاديري حتى كوجت ما بدو يعني تينا بدو أما أنا دي لقول دي بس سبب النقطة إن أتسكس عرفت ما يا تا مفهوم كاس وقلب حتك فإذا إن كيس وح كمدة ده آخرة أرجني وح كوك كربي ودينتي أرجني وح كوك كربي ورها للنقشي لها أرجني وح كوك كربي حتى الدنيا دي ضد فربضني وليس ككل هذه ليه تينا إلى هاي وجو كردي حتك الدنيا دلفت جادي إلى هاي ضد كوجو كردي حتك رسول الله صلى الله عليه وسلم تابع بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد أو خبث الحديد حجك عمرها كالذيبة إسراعية وحي أبو فيان ويماشا أغساران تنبيغ إيا فقرغ سيدو بمكان طبق اللغو أبو فيان حديد كوحي اللي تأغسار حديد كوحي أن هكاك سنين سيدو حديد كأصفية طبق أن الدهب كأصفية أما العدن تأصفية سلا سوى كلا أيا إلى هاي قصفة يا حجك محل قصفة هنا يا فقرجة هي دبجة يقدم بيجينا ودي الآن فقرجة نودي الآن مركب دم بيجينا وكهري ودي ونكسن بعدش فقرجة وكهري وهو هذا شيء دوية قارية لكن مح شرطي بين الحلال كسر حجيس إلى الحلال كحج لا شرطي وحرام عنك كحج إلى إلهي حرام لا مهر تق سبحانه وتعالى ان الله طيب ولا يقبل الا طيبا الهي هو ناكسي وحي وناكسن ام اقبله marka wax wa halal mid oho safiho shakira aya la doonayeen ad ku saaxajido marka wax halkaana ka arkaysa dad badan ba ka marxaat fara runti dad badan ba markaan weydiina midh xajki waad ku noqnoqotee balaw ka waran faa'ida ka gartay wul il baan halka ka gartaro markii aan xajeeyda nasiir maalaade kolkan ku ciriyeena uu sii dhiiqay kolkii aan ku ciriyeena uu sii xooriyay macnaha uu farabato deeqdi ayaa aan kala guri lahayd dadana waan in kamid oo wareys la yeesh sidoo ku celceliye wuxuu markii dambe waxaan isku waajibiyay ama aan shardi ka dhigay sanad walba faa'iidada inaan ka xajo ilaahay waa kan kordhiyay subhana wa ta'ala waxaan halkaa ku sheegnay ilaa 8 shay oo kamida faa'iidooyinka xajka ما أران كرنا وحيسيس لكن وحقائق نبقى أنه دليل كي أصور قادمي ودين يدو يبا أتكفى إليس إذن مركا قفكي كحكا لها حجك أما حاجة الدنبي سيئي لها أولا لها سنة كالدنبي وحين الله نقدمه ولماذا قيب با كتغي إن حجك مرها دو قفكي كوه شبه فر الأيتين وقدمه ونقص هذا سنة كاسوان سنة كاللباد الدبلي كارين waxaan inta ku sii xigsiin lahayn markuu qofku xajka xidho ama umrada xidho labbayk allahumma umrata labbayk allahumma hajjatan erayga uu ku dhawaaqo ilaahay oo xajba xidha ama ilaahay oo umra xidha waatu isagu naftiisa ka xidhanayo wi haduu qof kale ka xajiyeena wuxuu leeyahay ilaahay oo xajba hedel ka xidha ama ilaahay oo umra hedel ka xidha intaas uu ku kala duwayne marka uu xidha hadaba heegan buu galay heegan macna uu diyaar garoobaya ama laga yaabo dadka qaar kood inay heeganka laftiisa garanaynin qofkii marka uu diyaar garoobayaayo arimo iska deynaya shariicadu ay u diiday arimahaas oo ila 9 shay ah 9 ka shay ee haboontay dadku aqoon uma wada laha diinta aynu u soo ururinayna si kooban baynu dulmarayna 9 ka shay 9 ka shay waxa loo yaqaan mahdhuratul ihram
محظورات الإحرام عمل كان حجكي عمره أو قفك مركو حدا وحيابه كحرامتها محرم بالله مركا مجيء اسم محرم بالله وامر عمل حرام عمل كاو حرام حاك حرامة الرماه هناك حرامة مركا وسط كعلامة سنة يساعده واتكفي تجنانس الرماه سلام ماها كحرامتها أنت مقنت هذا ماها لكن ومدة يرى كوبان أفرت إشير حجك حرمت أما ساعدها كوبان العمره حرمت وانت هوي يدرك عدل قشية ينقلد لفهم ما هم مدلع حجكم مقنطورا لكن هو عمال ما هكوانا هيقا كتريسة هو عمال ما يدرك عدل حرمت كو لبس أرماها هو يكوك لدوين رقي يدو ماركو وحنا وي وراغان وحنا رقم بك حراميها ايه دو ماركا كما حرامها وينو أركي متكوه الرياوح هو لبس المخيط يحرم على المحرم الذكر لبس المخيط قفكي لباوحة كحرامة داركي طلاع الحدو داركي طلاع واي كتران كبه يقرانكي ينقسكي يتبه واي كتران اسكا تشوش شاركا سروالكا قميسكا معاوستا قرانكا نقسكا كبه بوركا هلكا صديقيس مخيط واوحي طلاوي لبدا قوي عطبا الحدانية وارقي dumar ku yagu xijaabkooda iska gashanaya waxa loo diiday in iyaga niqaabka iyo labadan gacmood baalkan la gashado waa niqaab iyo qufaazayn baalaya gacmahana way u banaananayaan wajiguna uu banaanaan intaas ay ku kala duwanayeen rag iyo dumar marka amarka intaanad xidhanin arrimaha iska sii dhig halka ilaahay baa wuxuu doonayaa ummadan inuu isu ageysiyo in badan bay dhar kala duwan xidhnaayeen oo qaar kood dakada ay wax ku xidnaano waligood banaayninba qaarba midab gooni ah lahayn qaar madaxaan qaar maal qabeen baan qaar fuqara ay ahaayeen sin madalay dadku maanta ama wallahi uu simay qiyaami baa lagu xusuusanaya halkan arrinka labaad xaraamti waxa weeye masuutiin rag iyo dumarba wax udgoon maaya lama taabanayo marsan mays raguna marsan maayaan dumarkuna marsan maaya laakiin waxay ku banaanayd arintaas intaanad xiran markaanad xidhan inaad kelmadda ku dhawaaqin uu sii marsan karay raggu dumarkuna hadday asturan yihiin oo marka aanay dabeed u baxaynin waa marsan karaan laakiin udgoonka markaad diyaar garoobayso baad marsanaysa taas waa mid weyn laakiin mar haddaad camalkan xidhato maya aljimaacu wadawaacih waxa saddexaad oo qofkii loo diiday xaaskiisi hadday la socoto inuu galmo la u sameeyo ama la ciyaaro galmada iyo wixii la xidhiidha maya waa la joojiyo waa la diiday waayo waqtigan ilaahay buu xidhan yahay waqtigaasoo maad arag shirkadu u xidhan yahay ama dawladdu u xidhan yahay waqtigaasi soo lagaama qabsado oo ma iibsana waqtigan ilaahay buu ka iibsan yahay subxaana wa tacaala waqti cibaado wey waqti raaxa maya waqtigii raaxadu waa mar kale laakiin waa xidhan yahay waa adoo salaad ku jiro kale adoo sooman oo kale taasina halkaasaad iska dhigaysa marka waxaad iska ilaalisaa inaad tidhaahdo islaantii aan isbarakaysa nabadee nimanka hadiyo jeer eeshiyaanka ayaa waxay idhaahdaan walad xaaji la idhaahdo halkan aan ku dhalee daan isku aragnaba maya waa xaraam wey waa la diiday haddii uu qofka ku dhacana waxa ka ratibmaya waynu arki doonaa oo neef geela baa lagu yeelanaya inuu gowraco ama loo ahoo sanadka dambena inuu soo qalleeyo wey kanna uu sii dhammaystiro kan uu dhammaystirayaa buray sanadka dambena uu soo qallaynaya neef geelana uu qalaya intaasaa la isu saaraya waxa ku waajibaya qofkii inuu ka dheeraado ama waxa loo diido ka xaraam aan idhaahne inuu timaha iyo ciddiyaha guro timaha iyo ciddiyaha maalin baa lala sugayaa maalinkaas waxa weeye maalinka tobnaad kolka la xalaaloobo ayaa ciddiyahana la iska gurayaa timahana la iska xiraya uma liyaqduu tafafahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbayt alcatiiq baa ilahaw markay camalada inta kale soo dhammeeyaan tafadkooda ha iska suuliyeen ciddiyaha iyo timaha iyo wasakhda ha iska maydhaan markaa dawaafkiina ha sameeyeen xajka iyo cumrada wixii nadar ay galeenna ha oofiyeen saddexdaasaa la israacinaya waxyaabaha qofkii loo diiday raggii waxaa ka mid ah madaxa iyo wejiga inuu daboolo madaxa weligaaba bidaar lahow bidaartaas in kastaba ha ku weynaado iska dhaka cadow maalintaa bannaankaa loo dhigaya
ilaahay dartiibay u banaanaanaysa. Mar xiid lama saari karo wax ku ah, iyo maratoon iyo koofiyad, wejigiina lama daboolayo. Xataa haddaad seexato way kuu banaanaanaya. Habeenka ciidda ah ee bishu toban tahay ee Musdalifa la sii seexanayo, ee halkaa ilaahay daraaddii loogu dib jirayo, iyaduna waxa la caddaynaya dhakadiiyo wejiga ayaa la caddaynaya. Hadduu qofku arrimahan xamili waayo, wuu iska samayn karaa, laakiin dhiig baa ku waajibaya. Taasina waa xaalad khaasa. Dharkiibuu ka maarmi waayo, dhaxan baa dhacaysa, ama wejigii iyo madaxiibuu bannayn kari waayo. Sharcigu wuu ogolayaa inuu daboolo, laakiin dhiig baa ku waajibaya. Dhibaatada la odhan maayo xejise, xal baa loo keenayaayo waxa la odhanayaa iska xidho dharka oo iska dugso. Kol haddii aad xamili weyday, wejigii iyo madaxa iska dabool, timaha iska xiir, haddii bahal kaa galay ama dhibaata kugu timi, laakiin dhiig baa ku waajibaya. Taasina waa taawil. Waxyaabaha qofkii loo diiday waxaa ka mid ah nikaa, khidbadiisa, guur iyo ka hadalkiiba. Tayn horeba usoo sheegnay, tii hore gal maahay, tanna waa guur. Adigu ma guursan kartid, inantaadana ma guurin kartid, qof guursanayaana kuma wakiilan karo, albaabkaasi waa xidhan. Xaaji baad tahay, islaantiina waa xaajiyad, waa xidhan yahay hadalkaas. Nebigu waa xaaraantinimeeyey calayhi salaatu wasalaam. Soddonka dumar ah ee guurkoodu xaaraantay, ee aan la guursan karin, waxaa ku jira gabadha xaajiyada ah. Waa soddonka dumar ah ee qaar badan oo ka mid a suuratu nisaa aad ka akhrii karayso, walmuxsanaat wamaa xawla, waxaa ku jira gabadha xaajiyada ah. Xaajiyad haddii la idhaahdo waa la meherinayaa, maya ma guntamaya guurkeedaas. Khudbadii ka horeysay hadalkeeda badda iyo khidbadii. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid a alishtihaad, ugaa ma gelaysa baabkeeda, ugaadha xaramka iyo taxaramka ka baxsan midna ma dilaysa. Haddaad dishana waanaad dembaabtay, neef xoolaha ugaadhaa la egna waa lagugu leeyahay. Neef xoolaha oo ugaadhaa la eg ayaa lagu yeelay. Haddaad cawl disho ribaa lagu leeyahay, haddaad gorayo disho neef geelaa lagu leeyahay. Saasumaa loo wadaya. Iska ilaali, ha isku taaban. Waxyaabaha loo diiday qofkii xaajiga ah waxaa ka mid ah qadcu ashjaari alxaram, xaramka dhirtiisa lama taataadanayo. Dhirtiisa xaramka cadayna kama goosanaysid, geed muunadana kama qaadanaysid, waad iska nabadgelinaysa. Waa rixlatu salaam fii zamani salaam ilaa ardi salaam. Waa safar nabadgeliyo, waqti nabadgeliyo, loo socdo dal nabadgeliyo. Nabadgelyadaasaa dadka iyo dunyaduba ka faa'iidaysanaya. Taasina waa mid jira weeye oo ay tahay inaynu runtii ku xisaabtanno. waxyaabaha loo diiday qofkii xaajiga ahaa waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad, aljidaalu waalfusuuq, afxumo. Indhihii baad ilaalinaysaa, gacantii baa la ilaaliyey, bahalkii dheeraa ee daldalmi jiray carabka la odhan jirayna isagana waa la mamnuucayo, isagana waa la joojiyey carabkii. Carabka wixii la odhan jirayna waa la hakiyey. ilaahay baa waxa uhi, alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaj falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajku waa bilo la yaqaanee qofka xidha, arrimahanaa loo diiday. Faasiqnima ma jirto, dumar lala ciyaari karaana ma jirto, dooda iyo murankiiyo asraarkiiyo jaafaajiriqa waxa la ydhaha ma jiraysna. Dooda macnaha muranka, hadalka qallafsan ee dadku isku qabsadaysna waa xidhan yahay. Sagaal arrimood baynu sheegnay. Sagaalkaasiba waxaa loo yaqaanaa maxduuraatu lixraam. Maxduuraatu lixraam waayahay qofka haddaba ku dhaca maxduuraatu lixraam, waxyaabahan loo diiday wuu fidyoobayaa. Haddii horta uu cudurdaar leeyahay, waa loo ogolyahay inuu arrimahan dhex galo. haddii cudur iyo wixii la mid ah ay qabteen, sidaynu hore usoo sheegnay, dhiigna wuu gowrac, fidyana wuu bixinaya. dhiiga ma raashin ama soon. haddii qofkani isagoo aan cudurdaar lahayn uu dhex galo arrimahanna, wuu dembaabay. horta waa aafin, kii hore cudurdaarka lahaa muu dembaabin, laakiin qofkani waa dembaabay aan cudurdaarka lahayn. markuu dembaabayna fidyaa ku waajibaysa. fidyadiina way kala duwan tahay, oo haddii galmadii iyo jimaacii ay tahay, waa neef geela iyo qalle, oo xajkii uu buraya.
haddii wixii ka sokeeya ay tahayna saddex arrimood ayuu qofku mid uu yeelaya ama raashin buu bixinaya lix kilo ee bariisa ama neef xoolaa buu qalayaa ama soomkii buu la imanaya. Saddexdaa xaala mid buu samaynaya. Taasi waxa weeyaan waa maxduuraatu lixraam, waxyaabihii qofka loo diiday xaajiga. Faa'iidooyinka xajka iyo waxaynu ka soo hadalay waxyaabaha ka xaraamta qofka muxrimka xajka, waxaynu ku sii xigsinaynaa arkaanul xaj walcumra. Xajka iyo cumradu tiirar bay leeyihin, ay ku taagan yihiin. Tiirarkaasi haddii mid ka mida laga tago, dee xajkii ma ansaxaya ama u daldalmaya. Tiirarka waxaa kow ka ah alixraamu min almiiqaat, in laga soo xidho halkii lagu talagalay qofka. Alixraam, alixraam baa ka mid ah xirashada laftigeedii. Qofku waanu xajkii soo xidhaa, cumradii soo xidhaa, de waanu galaa camalkii. Haddaanu gelin ka war, dee camal muu gelina marka arkaani ma jirta dee. Macnaha camalkii mabuu xidhanba, salaadii muu xidhan, soomkii muu xidhan, xajkii muu xidhan. De xirashadii waa laga maarmaa. Taasi waa arkaanta ta koowaad. Waxaa labaada dawaafka. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. حجي عمره مد كستقف كها قدنا يه وانو كعبدا وقتغي الهي دلادي وهالكا وقتغي وانو صاد دوافا تضبا دي چير ويقونا الدواف كاسنا شروضيه سقار كابو لي شروضيه سقار كا ايو لي يو حكم اذا انو لغا حكم بلابو تضبا چير وانو دمئيو تضبا دا چير مدك توانو كوريغو تضبا دا چير وانو طاهر يهي تضبا دا چير وانو كلاقوغوينين gudaha kacbada waa inaanu gelin. Shuruuduhu lahaa dawaafku gaar ahoo qofku tafaasiisha ay uu sii qaadan karayo. Waxaa arkaanta ka saddexaada asacay safaya marwa dhexdeeda toddoba jeer iyadoo la kala tirinaya sii socodka iyo soo socodka. Macnaha sii socodkuna waa kow, soo socodkuna waa laba, sii socodka kalena waa saddex. Go'an baaga mid qura laga soo qaadi maayo, laakiin go'an baagu waa kala laba, saasaa loo wadaya. Waxaa culimada qaarkood ay iyaguna raacinayaan sida shaaficiyada oo kale alxalqu waltaqsiir, gaabinta timaha la gaabinaya ama xiirashada iyada arkaantay qola ku darayaan. Qolana fogeyn mayse waajibaadkun bay ku darayaan, bal arkaanta bay noogu dar. Waa afar rukni markaa. Afartaa way iska waafaqsan yihiin cumrada iyo xajku. Waanu qofku soo xidho, waanu kacbada dawaafo, safiya marwa dhexdooda ordo ama socdo aan idhaahno, inta badan xiirashada iyo gaabinta oo isku mid ah. Afartaa xajka iyo cumradu labaduba way wadaagaan, waana tirarkii. Xajku wuxuu la dheeriyay shayga loo yaqaano alwuquufu bicarafa, inuu qofku carafaysa soo taago. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alxaju carafa, alxaju carafa. Waxa weeye macnaheedu dadku xaj yahow, dadku dad yahow xajku, waxa lafdhabar u ah carafa inuu qofku tago. Waa maalinka weyn ee layaabka badan ee maalmaha ugu fadli badan, saddex boqol iyo lixdanka, saddex boqol iyo dhowr iyo lixdanka maalmood maalinka u fadli badan weeye. Waa min waa afdalu ayaam. Xajku kaasuu la dheeriyay. Marka shantaasina waxay ka mid yihiin tiirarka xajka. Xajku wuxuu leeyahay shay loo yaqaano waajibaatul xaj, oo inta badan waajib iyo rukni isku mid bay noqdaan cinda aljumhuur, laakiin marka la joogo xajka way kala baxaan. Oo rukniga ama tiirkuna waxa weeye shayga uu xajku u dhimanayo, waajibkuna waxa weeye xajku uma dhimanayo mid waajiba haddaad ka tagto, laakiin dhiig baa kugu waajibaya. Waa inaad neef qashaa, xajkaagu waa dhan yahay, laakiin neef baad qalaysa. Intaasaa u kala farqiya. Marka arkaantii waad soo aragtay oo cumradiina afar ah, xajkiina shan ah, laakiin waajibaadka xajka ayaa iyaguna sii raacayo lix meelahaas. Waajibaadka waxaa kow ka ah inaad miiqaad ka soo xidhato. Kolkii hore xidhasha ahayd oo arkaantii ka mid ahayd, iminkana meeshii lagu calaamadiyey miiqaadka ahayd waa inaad ka soo xidhato. Reer Madiina waxay ka soo xidhaan Abyaaru Cali, meesha la yidhaahdo Dhul Xuleyfa. Inaguna waxaynu ka xidhanaa oo cakiskood ah ama ka soo horjeeda Yalamla, meesha la yidhaahdo Raabakh. Shantaa meelood ee loo calaamadiyey waa inaan qofku halkiisa soo dhaafin. Hadduu soo dhaafo dhiig baa ku waajibaya. Waxa ka mid ah ka labaad waxa weeyaan in maalinta carafa qoraxdu kugu dhacdo carafa. Carafa garanayo joogsigeedu faral buu ahaa,
wuxuu ka mid ahaa arkaanta, laakiin waa inaad ilaa qorrax dhaca maalinka sagaalaad joogtaa. Oo ummaddu way tubantoo, boolis baa hortaagan oo isbaarooyin midhan baa la dhigaya, istaba midhan ba ah oo la soo dayn maayo ilaa qorraxdu dhacdo oo masjidu namir adaanka lagaga dhufto. Laakiin qofku in dee uu siiban karaa qofku, marka waa qalad taas. Hadduu qofku islaa dadku u saxmadaysan yihiin ee adigu dhaafba, dee maalintaa markaa waxaa ku waajibaya dhiig, marka waynu gabal kuugu dhaca halkaa. Waajibaadka waxaa ka mid ah habeenka ciidda inaad u soo hoyato meesha loo yaqaano Musdalifa, ee ay ku taallo Mashcarulxaraamna. Ilaahay yidhi Mashcarulxaraam, ilaahay ku xuso halkaa uu nebigu soo seexday calayhi salaatu wasalaam. Waa habeenka ciidda bishu toban tahay, marka habeenka intiisa badan qofku waa inu halkaa ku soo qaataa. Hadduu soo dhaafo habeenkii, ama baabuurba la dhaafo gudbada, ama dhinac maro, neef baa ku waajibaya. Waxaa waajibaadka ka mid oo ka afraada almabiitu bimina, layaaliya mina, habeenada bina waa habeenka 11-ka iyo habeenka 12-aad. Labadaa habeen u yaraan waa inu halkaa joogaa. Habeenka intiisa badan waa inu mina u hoydaa, oonu makana tegin, meel kalena u bixin. Ilaahay baa wuxuu doonayaa dadka ku ballamiya halkaa in lagu xuso. Waa habeenka 11-ka bisha Carafa ay tahay, iyo habeenka 12-ka ee xujaajto dhammi halkaa ay degantay. Haddii waqti ka mid a uu ka baxo, wuu ka bixi karaa habeenka xaggiisa hore ama xaggiisa dambe mira, laakiin inta badan waa inu halkaa jooga. Ila hoyaatin marka la yidhaahdo meeshaad waqti badan joogto ayaa hoyaatin loo bixinaya. Waxa shanaad, arrami, buuraha la tuurayo maalinka 10-aad, maalinka 11-aad, maalinka 12-aad, intaasi waajibaadka ka mid. Hadduu qofku tuuridaa iska daayo iskaba dhoofaba, dee dhiig baa lagu yaalanaya. ilaa waxa uu ka tegay acmaashii xajka qaybteedii dambe. Waxa waajibaadka ka mid a alwadaac, dawaafu alwadaac, marka aad dhammaysato xajka iyo cumrada iyo dukaamaysigaaga iyo caafimaadka iyo wixii muraada ah oo dhan ee doonaysa baska diyaaradda kuu qaadaya inaad raacdo, ama madiinaad siyaara ugu baxaysa, ama garoonka diyaaradda ee Jidda ayaad ugu amba baxaysaa, adigu aad waddankaagii u dhoofayso, waa inaad kacbada Ilaahay sii dawaaftaa 7 jeer. Dawaafka waxaa loo yaqaanaa dawaaful wadaac, dawaafka sagootiga, oo markii aad soo gashay kacbada Ilaahay waxaad ku salaantay dawaaf. Marka aad baxaysana waa inaad dawaaf ku sagootidaa, sidaa nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam isaguna sameeyey. qofka doonaya inuu reerkiisi u amba baxa, falyakun aakhiru cahdihi bilbayt, ballantiisa u dambaysa ama waqtigiisa u dambeeya ha ku qaata kacbada. Mar haddaad dawaafto, baskun bal cala tuul oo ku sugaya, oo halkii aad ka dhoofaysay kugu sugaya unbaad u tegaysaa. War kale ma jiro, sii seexanna maysid, dukaamaysi kalena geli maysid. Haddaad seexataad habeenkaa hoyato baskii kula baaqdo, waad ku soo celinaysaa dawaafkii. Waxa intaasi raaco oo dee isaga laftiisu waajibaadka ka mid ah, oo xajkiida haddaad ka tagta lagu yeelanaya waxba kaa noqonaynin, neefkii la qalay, hadigii. Hadigu macnaha waxa weeyaan hadi waajibaa jira, kale axkaam gaar u leeyahay, hadi waajibaa jira. Xoolihii la qalay markaad xaj iyo cumro israaciso, neef baa lagu leeyahay. Markaad cumrada horaysiisa ee xajka aad dambaysiisa, neef baa lagugu leeyahay. Haddaad ku nadarto, neef baa lagugu leeyahay. Waa isaguna waajibaad ka mid yahay. Waxa uu xajkii leeyahay waxa la yidhaahdo almubtilaat, waxyaaba kaaba burinayaba, ama xajkiiba aanu ku ansaxayn. Kow waxa ka ah inaanad sooba xidhanba, dee xajkuuma jira markaa. Waxa labaad oo xajka waxyaabaha buriya sanadkaa ka mid a, inaanan carafa teginba, maadaamu nabigu uri alxaju carafa, alxaju carafa, xajku dad iyo waa carafa, waa carafa xajku, waanaad tagtaa. Haddaad tegi weyda xajku sanadkaa kuuma tirsanaa, waa sanad dambuumaad soo qallaynaysa. Sidaa daraaddeed baa qofka ama jaba ama xanuunsada wasaaradda caafimaadka sacuudigu waxay u diyaariyaan cusbitaalka ama dhakhtarka ambalaas ka soo qaado oo geeya carafa, xoogaa saacado yaroo ka mid ah. Ambalaasyo badan baa la geeyaa carafa, oo dabeetana xujaajtii ku dhibaataysnayd, dhibaato ay ku qabsatay halkaasa ku xanuunsatay, ayaa wuquufka loo soo sameeyaa gelinka dambe maalinta bisha 9 tahay ama habeenkii, ayaa xoogaa saacadaa la geeyaa meesha, kadibna cusbitaalkii baa lagu soo celiyaa si loona daweeyo dee xajkiisii uu gudanayna aanu sanadkaa uga baaqanin. waxaa saddexaad oo xajka buriya oo kansalgareeyo baabi'inaya, inuu qofku isagoo camalkii xidhan oo ixraamkii caddaa xidhan xaaskiisii u galmoodo, ama iyadoo camal ha xidhnaata ama yaana xidhnaanin, hadduu u galmoodo sanadka xajkiisi wuu buray. Waa kow.
inta u hadhay ka fadhiisan maayo wuu sii wadayaa, waa laba. Sanadka dambena wuu soo qalaynayaa, waa saddex. Neef ishinana wuu qalayaa, xoogaa saacadaa la geeyaa meesha, kadibna cusbitaalkii baa lagu soo celiyaa si loona daweeyo. Dee xajkiisii uu gudanayna aanu sanadkaa uga baaqanin. Waxaa saddexaad oo xajka buriya oo kansalgareeyo baabi'inaya, inuu qofku isagoo camalkii xidhan oo ixraamkii caddaa xidhan xaaskiisii u galmoodo, ama iyadu camal ha xidhnaata ama yaana xidhnaanin, hadduu u galmoodo sanadka xajkiisi wuu buray, waa kow. Inta u hadhay ka fadhiisan maayo wuu sii wadayaa, waa laba. Sanadka dambena wuu soo qalaynayaa, waa saddex. Neef ishinana wuu qalaya. Ishin marka la leeyahay waa neef weyn oo geel ah ama lo' ah. Saddexda arrimood baa ku waajibaya. Saddexda arrimood baa buriya xajka. Waxaynu soo noqon lahayn sunnayaasha xajka. Xajku waxa uu leeyahay waxyaaba qurxiya, dhalaaliya, wanaajiya, camalka dhammaystira, fadligiisa iyo ajrigiisa badiya, oo loo yaqaano sunnayaal. Kuwa horena waxay ahaayeen waxyaabihii kama kacdada ahaa, kuwana waa sunnayaasha. Camal wal oo sunnaha loo badiyaana wuu quruxsanaadaa, fadligiisuna wuu bataa. Sunnayaasha waxaa ka mid ah ikhtaaru talbiya, inuu qofku labayka allaahuma badiyo, sida raajixa ee waxa weeye inaanay waajib ahayn laakiin ay ka mid tahay. Khilaaf baa ku jira, sunnayaashay ka mid. Marka kolkuu soo xidho qofku, markaasuu soo bilaabayaa talbiyada ilaa inta uu dhammaynayo cumrada, ama hadduu xajka ku jirana xajka uu maalinka tobnaad gaarayo, labayka buu wadaya. Labayka allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Waad isdhiibaysa, waad jawaabaysa, aqbalkeen baa tah. Ilaahay baad u jawaabaysaad aqbal keentay, waad isaga ku soo xidhantay. ila ilaahay nabi ibraahim buu la hadlay, wuxuu ihi waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Nabi ibraahim oo dadka xajka ugu yaadh, waxay ku iman doonaan iyagoo soo fuulay gaadiid bog laalan oo soo gaajooday oo ka yimi meel kasta oo fog adduunyada. Berigii hore haddii gaadiid lasoo fuuli jiray, imikana diyaaradaha lasoo fuulayaa iyo gaadiidkaa kale ee badda iyo berigaba maraya, gaadiidka hawada ka badda ka berriga ayaa lasoo fuulayaa meel fog, meelo badan oo fog baana laga imanaya. Marka taasi waa aad bay u qiimo badan tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xajka kiisa fadliga badani waa ka talbiyada aad loo badiyo, dhiig badanna qofku uu daadiyo, xoolo badan uu gowraco. Sunnayaasha waxaa ka mid ah in uu qofku dikriga ilaahay badiyo iyo ducada iyo dawaafka. Dikrigaad badinaysa intee oo aayadood aayadaha xajka akhri, mid waliba dikrigaasay ku dhiirigelinaysaa aayadaha ummadda, dikrigaa lagu dhiirigelinaya. Goobtani waa goobtii ilaahay lagu xusi lahaa, wuxuu ilaahay u jecelyayna waa dikrigiisa iyo xuskiisa uu jecelyahay. Camal la qabtana waxa u fadli badan tobanka carafa, tobanka maalmood ee u horeeya kowdeeda ilaa maalinka tobnaad, camalka la sameeyaa u fadli badan buu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam. Saddex boqol iyo dhowr iyo lixdanka maalmood, tobanka maalmood baa u fadli badan. Saddex boqol iyo dhowr iyo lixdanka habeena sanadka waxaa u fadli badan tobanka habeena u dambeeya ramadaan, saasay u qaybsayin. Marka maalmaha inaad fursadda ka faa'idaysato, dikriga aad badiso, ducada aad badiso, ducana waxaa u fadli badan buu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam. Ducada maalinta carafa waa maalintu shaydaanku ugu cadho badan yahay, ugu ciil badan yahay, ugu dulli badan yahay. ilaan dadkii ilaahay ee xujaajahaba halkan isugu yimi iyagoo ilaah keliya baryaya, iyagoo dhar keliya wada xidhan, iyagoo dhan keliya u wada jeeda, markaa ilaahayna waa ku farxayaa, addoomihiisa malaa'igtaana wuu ugu faanaya, ibliisna aad buu cadhoonayaa maalinta. hadduu qofku ay u saamaxayso waqtiyada uu markaas haleelo dawaaf buu samaynaya, oo kacbada markuu yimaado arkay inay yaro nafis leeda oo dadkii faralka gudanaya uu ka yaro fududaaday, waxa uu la idanayaa dawaaf. dawaafku inuu dawaafka mar iyo laba iyo saddex iyo afar buu iska samayn karta, oo sida salaada sunnaha loo tukado ayaa kacbada ilaahayna loo dawaafaa. laakiin waxaa shardiya hun dee inaanad cidhiidhi ummadda ku haynin, oo dadkii xajka iyo cumrada iyo gudanayay waa inaanad diiqad gelinino. dee markaa dawaafkaaga sunnaha waa dib dhigan doonta. waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a sadaqada inaad badiso, oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu halkaa ku cibaadaysanayay camalkaa uu gudanayay xajatul wadaac, xajkiisi uu nebigu ummadda sagootiyayay, boqol geela buu qalay calayhi salaatu wasalaam. bal boqol geelihii maanta haddii saylada laga qiimeeyo intee in leeg bay noqon karaan?
innaga waxa laga yaabaa tujaar badan oo cumuumiyiin oo lacag badan haysta ayaa neefarya ama laba neef uun qalaya iyagoo fursadan ka faa'iidaysan karaya. Marka qofku inuu adduun badan baasgareeyo markaa weeye xoolo fara badan goobta uu ku qalo iyadoo masaakiinta xaramka la siinayo, inuu sadaqada bixiyo weeye, inuu ka sahay qaato weeye dadka baahan ajrigii uu ka heli lahaa. Waxyaabaha fadliga badan waxaa ka mid a sunnayaasha ka mid a salaada lagu tukanayo xaramka, salaada xaramka lagu tukanayo oo iyadana uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 100,000 oo salaadood inay u dhiganto, bal u qaybi markaa cimrigaagii. Macnaha salaadaad xaramka ku tugataa waxay u dhigantaas 100,000 oo salaadood oo aad ku tukatay meelaha kale caalamka. Macnaheedu waxa weeyaan cimrigaagii intaasoo sannadood buu hore u boodaya oo hore u kacaya oo cimrigaagi wuxuu noqonayaa mid dheeraaday buu noqonayaa fadliga faraha badan ee aad heshay daraaddeed. Sidaa horeba aynu usoo tilmaanay waxaa iyaduna ka mid a waxyaabaha qiimaha badan dee inuu qofku tobankaa dambe cibaadada ku dadaalo. Sunnayaasha marka la eego meel walba sunnayaasha ku badan, masalan dawaafkii oo kale iyo sacigii marka aad samaynayso, adkaartii nebi maxamed ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ayaad akhriyaysa. Oo markuu nebigu sacyiga usii socday waxa uu akhriyay aayadda ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayaddaasuu akhriyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu ihahay abda'u bimaa bada allahu bihi, halkuu ilaahay ka bilaabo safa ah ayaan aniguna ka bilaabaya. Marka way haboonta iyo dikrigii kale laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, adkaartaasaa la akhriyaya. Wuxuu samaynayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkuu safa fuulay iyo kolkuu marwo fuulay labadaba intuu kacbada usoo jeedsaday ayuu ducaysanayay. Sunnayaasha xajka waxaa ka mid a subaxa sideedaad ama maalinka sideedaad iyo habeenka sagaalaad labadaba in loo hoydo mina waa marka lasii socdo. Maalinkii sideedaad baa la xidhay xajkii, xidhashadu waajib bay ahayd, inaad halkeedii ka soo xidhataana waxay ahayd arkaantay ka mid ahayd, inaad xidhataa arkaantay ka mid ahay inaad halkeedii ka soo xidhataana waajib ba ahayd. Laakiin maalinkaa sideedaad iyo habeenka bisha carafa ay sagaal tahay in loo hoydo mina sunnayaashay ka mid, sida markaa culimmadu ay u badan yihiin weeye. Sunnayaasha waxaa ka mid a kolka uu qofku doonayo inuu subaxa bisha sagaalka u aanba baxo carafa, in kolkay qoraxdu soo baxdo waaga berigiisa iyo qorax soo baxa u kaco xag soo baxa u kaco xag gelinka hore wuxuu ag deganaanayaa carafa, waa berigii hore. Iminka suuragal maaha inuu ag deganaado, laakiin waa inaad gudaha u gashaayo meeshii lagu diyaariyey ayibaa tegi karaysaa, meel kaloo istaagi karaysaa ma jiro. Meel walba dowladaha Islaamka qolo gaara loo calaamadiyey, markaad dadkaad la socoto halkii loo calaamadiyey unbaad tegi karaysaa, meel kaloo fadhiisan karaysaa ama kodoloobsan karaysaa ma jiro. Sunnayaasha ka mid, sunnayaasha waxaa ka mid a in ducada aada loo badiyo maalinta carafa. Waxaa ugu fadli badan buu nebigu lahaa ducada maalinta carafa, wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, dikrigaasaa ugu fadli badan. Suu rasuulku xusaya sala allahu calayhi wasalam tawxiidka ayaa ugu fadli badan oo dee ilaahay baa kugu aqbalaya kolka aada isaga aada u badiso. Sunnayaasha waxaa ka mid a wacdiga in la badiyo, oo mathal dadka ciddii aqoonyahane wax garanaysaa wax u sheegto adiga laftigaagu wixii aad ummadda ku dhaanto inaad u faa'iidayso. Sunnayaasha waxaa ka mid a wanaagga in dadka la faro, xumaantana loo diido, ciddii xumaan halkaa ku samaynaysa ama khuraafaad wadda ama sawira wadda ama meel aan cibaadadii iyo camalkii ka mid ahayn ku dhegaysa ama meel aan la barakaysanaynin barakaysanaysa, inaad dadka wanaagga la faro xumaantana loo diido sunnayaashay ka mid. Sunnayaasha waxaa ka mid a khudbadaha xajku uu leeyahay, maalinka la baxayaa khudbad buu leeyahay, maalinkaa ciiduna khudbad buu leeyahay, carafa laftigeedii khudbad bay leedahay, maalinka la baxayo ee la anba baxaya ummadda islaamka in lasii sagootiyo khudbad loo jeediyaana iyaduna sunnayaashay ka mid tahay. Sunnayaasha xajka waxaa ka mid a saa aynu horeba soo tilmaanay hadyigii sunnaha, xoolihii iyagana la gowracayay ayaa iyaguna ka mid a. sunnayaasha xajka waxaa ka mid a marka habeenka ciidda la joogo Musdalifa in ducada iyo dikriga la badiyo. Sunnayaasha xajka waxaa ka mid a marka uu qofku tuuro labada buurood, maalinta 12-aad iyo maalinka 12-aad iyo maalinka 13-aad, waxaa la tuurayaa saddex buurood oo isdaba yaalla oo marka mina iyobay u dhexeeyaan. Marka saddex meelood oo loo calaamayay, iminka gidaarro waaweyn un baa laga taagay, berigii horey buur ahaan jirtay, buurtii wixii waa la dumiyey, brijiyes dul saaran baa la sameeyey, gidaar baa ka dul taagan. Marka gidaarkaasaa la tuuraa, saddexda meeloodee la tuurayo labada hore marka aad tuuriddooda dhammayso
inaad ducaysataa sunnah. Intaad xagga qiblada u jeedsato waa siduu nabigu sameeyay calayhi salaatu wasalaam, ayaad ducaysanaysaa buurta soo horeysa waa ducaysan, markaad dhammayso talabaad markaad tuurideeda dhammaysana waa ducaysan doontaa, ta saddexaad markaad dhammaysa iyada horaad ka dhaqaajinaysa. Iyadu ma laha wax duca ahoo la raacinaya ma laha. intaa markaynu kasoo gudubno waxaynu raacin lahayn waxyaabo mafaahiima yanbaqi an tusaxax fi lxaj, waa waxyaabo u baahan dadku uu ismootiiyo oo u baahan in la saxo. waxyaabaha ka waxa ka ah dharka cada la xidhanayo, shardi uma ahaa camalka xajka ee waa sunne, sunnayaashu ka mid yah, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dharka cad wuu dhiiriyey, waxaanu yidhi xidha. qofku markuu nool yahay iyo marka uu dhinto labadaba inuu xidho ayaa uu nabigu ku abaabulay. marka jumcada xidhashadeeda iyo xajka in la xidho dharka cad iyo qofka dhinta in lagu kafumo iyo adigaaga nooliba inaad xidhato iskusi ayuunbay sunno u tahay. saa daraaddeed hadduu qofku waayo dhar cad oo ixraama labadiisan go ee cadcad ee uu habeenkii huwanayo waa iska hilaaban karaa, ama macawistiisa intuu kala jeexo ayuu guntan karaa, go-aan kalena hilaaban karaa ee liidimaha iyo barbaraha leh. way dhici kartaa dadka qaarkood inay waayaan dharkii caddaa ama dayuuradaba ay ku qabsato ama gaadiidka dhexdiisaba jahli haya daraaddeed, dabeedna la yidhaahdo uun war dharkan iska bixi oo maxaan xidhaa, dee go-iisii hurdada iyo macawistiisii hurdada uu kala jeexay labadaasuu xidhan karaa. marka macnaheedu ma aha qofka camalkan xidha ee aan dhar cad xidhnayn cibaadadii waxbay ka noqotay, ma aha. taasi waa mid weeye. waxaa sidoo kale iyaduna jirta qadiyada xirashada, way kala duwan yihiin xajka iyo cumradu. cumrada waxaa fiican in timaha lasii gaabiyo si hadhowto xajka, dee waxaad xiirta aad u hesho. laakiin xajka waxa iyada fiican oo fadli badan in la dhukurto ama dhakada laga wada xiiro timahoo la muldhiyo, taasaa fiican. waa qadiyadaas waxay la xidhiidha ragga, laakiin xagga dumarka mar walba iyaga waxa afdalahoo fiican inay hee timaha gaabiyaan. laysa cala nisaa'i xalqun inama calayhinna taqsiir calaa macna alxadiid, xadiidka nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam macnihiisu saasuu tilmaamaya. dumarka xiirasho laguma leh, laakiin gaabin baa lagu leeyay, waayo ilaahay baa wuxuu tilmaamay awaman yunasha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. dumarka qurux baa lagu koriyaa, lagu barbaariya, quruxdana waxaa ka mid a inay timo leedahay. hadday laakiin dee islaantii dhukuran tahay ama ay bilaa timo tahay, dee quruxdeedii waxbaa u dhiman. waxaa ka mid a waxyaabaha aynu sixi lahayn ama balaaruj sixi lahayn ama balaaruj kama mid aha camalada xajka. qofku inuu madiine tago ama uu ku horeeyo ama uu ku dambeeyo siyaaladaasi kama mid aha camalada xajka. haddii aanu qofku madiine tegin, xajkiisii iyo cumradiisii midna waxba ma qabo. laakiin markuu tegayo masaajidka rasuulku u qasdaya inuu soo siyaarto iyo goobihii qaaliga ahaa almasaaraatu diiniya iyo maqaabirtii muslimiinta iyo inuu soo booqdo, laakiin wuxuu u qasdayaa masaajidka rasuulka. marka dadku aad bay isugu adkeeyaan madiina. dumarkoo kale waxay moodaan haddaanay madiine tegin in cama oo aanay nebi maxamedba maad soo arag bay ku odhanayaan. markay soo noqoto ay tidhaa madiine maan tegin, waxay ku odhanayan oo nebigiiba maad arage, xajba kaama ansixin. nebiguba calayhi salaatu wasalaam dee madiinuu joogay, marka xajkiisa qayb ka mida kamuu dhigin. taasina waa mid kale weeye. qofku had iyo jeer marka uu camalkan u dhaqaaqo xajka iyo cumrada, waxaa laga maarmaana inuu culimo ka ag dhow yahay. waxaanaynu ka warramaynoo dhan laga yaaba qofku inaanu maskaxda ku wada qaadan karin, laakiin mar walba cid uu kula noqdaa waa inay jirtaa, hadduu dabadda ka imanayo iyo hadduu gudaha waddanka ka tegayo. labadaba cid culimo aha uu kula tiirsado weydiiyo, ilaa waa camal aan soo noqnoqonaynin in badanoo dadka waa ku adkaan karaay. waxaa kale oo iyaduna aynu baraarujin lahayn qofku marka uu ka soo noqdo xajka ee uu waddanka ku soo noqdo inuu xoolo qalo oo uu ducaystaa shardi maaha, camalada xajkana kuma jiro. dadku waxay moodaan xaajigii markuu soo noqdo haddaanu xoolo qalin oo casuumad aanu samaynin iyo diyaafad in xajkiisii fongor leeyahay ama waxu dhiman yihiin bay dadku moodaan. kii u xelaana dee sadaqo wuu bixin karaa aan shardi ahayn, cibaadana inay halkaa ku xidhan tahayna aan u aaminayn, kii kalena ya wuu iska joogi karaa. taasina kuma jirto camalada had iyo jeer xajka kama mid aha. waxaa kaloo jirta dadka qaarkood baa waxay moodaan muddada ay safarka ku maqan yihiin oo dhan xaaskiisa galmadeedu inay ka xarantay, iyagoo wada socda oo maka jooga oo madiine jooga oon xajna xidhnayn cumrana xidhnayn, ayaa waxay moodayaan in galmadii sidii xaraam u tahay.
markaas dabeetana ay kala sidkan yihiin ama ay kala joogaan labadii qof, waa xalaal bay isu yihiin. intaa yar ee dhowrka saacadood ay cumrada ku jiraan ama habeenada kooban iyo maalmaha kooban xajka lagu jiro mooye, wixii ka dambeeya intaa maqan tihiin xalaal bay isu tihiin kol haddii camalkan la dhammeeyo. waxaa kaloo aynu sii baraarujin lahayn, qofku marka uu xajku ku waajibo waa inuu dhaqsadaa saaxiibadiin kula taliya sidaa, oo ehelkiina kula taliya, oo waalidkiina kula taliya, qof kasta oo camalkani ku waajibay inuu dhaqsado weeye, siduu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. xajka u degdega buu leeyahay, waxaa laga yaabaa inay xaajadiidan mashquulinaysa timaado oo mashquulku kugu bato, waxaa laga yaabaa inuu cudurba yimaado. marka inta aan lagaa xajin adigu waa inaad xajtaa, intaanad bukoonin adigu waa inaad xajtaa. xajku inta aad xoogga tahayd caafimaad qabtaa buu xaragadiisu fiicanta. markaasaad mashaacirta eegi karaysaa, markaasaad xusuusta yeelan karaysaa, markaasaa qiirada iyo jibada aad helaysaa, markaasuu camalkuna dhadhan kuu samaynaya. laakiin qofkii oo tacbaana ama gaboobay ama cudur hayo markuu camalkan u dhaqaaqo, dee dhakhtarba ka dhammaan maayo iyo iqaada iyo idawaafiyay, arrinkiisuba intaasuu ku wareegaya. marka intaan la inaga xajin waa inuu qofku xajaa, taana waa in la ogaadaa dadka lagula taliyaa. waxyaabaha aynu sii baraarujin lahayn waxaa ka mid ah xaydka iyo xajka. dumarka qaarkood baa waxa uu kaga beegmaa dhiiggan caadadu wakhtiga ay camalkan xidhanayaan ama ay ku dhex jiraan xajku. dhiiggan caadada dumarka imanay xaydka loo yaqaano xajka iyo cumrada toona ma hor joogsado, way xidhan kartaa gabadhu intay maydhataabay xidhanaysa, kolkaasi camaladii oo dhan la imanaysa. hal shay un baanay samaynaynay dib dhiganaysa waa dawaafka kacbada ilaahay la dawaafayo. kacbada ilaahay dawaafka la dawaafayo kaa markay daahir noqotaa bay u dib dhiganaysa, laakiin iyadoo caado leh way iska xidhanaysaa, camaladii kaleoo dhan bay la imanaysaa, intaasun bay iska daynaysa. taana marka ay camaladii kale dhammaysay daahir noqoto ayuumay dawaafkiina la imanaysa. taana iyadana saha loo lagu baraarugo rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii xaaskiisii caaisha, dee caadadaasi way ku timid oo xal sidaasu uga dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. waxaa isaguna markaa axkaamta soo raacaya shaygan loo yaqaana hadyiga ama neefka la qalayo. neefkaasi xukun buu leeyahay, mar waa sunna hadyigaasi, marna waa waajib. shardi buu leeyahayo dee neef gudaya waa inuu yahay, neefkii odxiyada gudaya ayaa hadyigana gudaya. waqti buu leeyahay, waqtigiisu waa maalinka ciidda iyo saddexda ma xilna uu leeyahay. waa meesha lagu gowrici karaa waxa weeye maka iyo mina iyo eeryadaasun, laakiin meelaan xaramka ahayn laguma gowrici karo, reerkaagii lama tegi kartid. marka inahaasi baynu ku soo ururin karnaa axkaamtii xajka. intii aynu islahayn malaha qofka xaajiga ay si deg dega ayuu ugu baahan yahay. ilaahay baan ka baraya aniga iyo idinkaba ka sheegaya iyo ka loo sheegayaba inuu inagu wada anfaco. wixii aynu gafnayna shaydaan iyo nafta ayuu ka yimi, wixii sawaabana ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. wa astakfiru llah, wasalaamu calaykum waraxmatu.